qaar ka mid ah odayaasha wax garadka iyo dhalinyarada deegaanka cabdi geedi oo hoos taga degmada lagu hayay gobolka awdal oo maanta kulan isugu yimi waxay xukuumadda soomaaliland ugu baaqeen si degdeg ah uga qaado xayiraadda saaran deegaankooda. Odayaashu waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin in deegaankoodu sii xayirnaado, isla markaana ay dadkooda u daadgureeyaan deegaana oo ay kasoo diiwaangeliyaan. Odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen: waan maray lixdaa goobood anigu, dad wixii joogayna waan tiro geliyey, waa ilaa 10 tuule. Dadka ku nool ee ku xaniban ee ku xaqiran tirakoob baan ka soo qaadnay guddidayadaasi. Tiradii kolkaan isla eegnay, laba xildhibaan oo baarlamaanka halmaan hadal kuma jiro, iyo lix deegaanka ah. Dadka aan tiriyey tiradooda aan hayo, lixda goobood ee magacooga la sheega iyo afar magaalood oo intay xidhnayd ku biiray 10-ka, arrimaha aan ka soo duubnay, ka soo qornay, isku dhibnay, intaabay soo saaraan. Ana taabaan dhaafayaa, waa marshuuc macnaha dhammaan waayey. Dowladda waa laga xishooday, madaxweyne kasta oo soo mara. Nabadgelyadaan eegaynay, dadnimadaan eegaynay Soomaaliland, tii oo sii socota un kolkaan aragnay, howlahaabay noo geysatay fadhiga naga sare kiciyey ee lixda magaalo ah. Lixdaa goobood iyo afarta ay wadaadaan 10-ka ummadda ku nool waan inii sheegay, intay soo saaraanna waan inii sheegay. Waa wax jira, waa caddaan, wax lagu marmaya ma aha. Soomaali aan ba ahaato, bad dawli ba ahaatee, wax dhaqanaa jira. 10-ka magaalaa xidhan, mid kalaa noo sii raacda. Xeeladii wax lagu qaadayay ee dad lagu kala saarayayba taana waad ka marantihiin baa layleeyahay, ee ahaa sanduuqa taana waxba kuma liidiina layleeyahay. Waa tii xidhnaytaydii uun muwaadin Soomaaliland u dhashay, sida midna dadkiisa sidaan looga xanibay uu tiro buuxda kollaba u heli karin, midna aqalka hortiisa loogu keenayna ay u gudboon yihiin dalnimo, ciidnimo, calannimo ay u gudboon yihiinna waa mushkiladaha naga yaabiyey een iskaga tagnay. Laba nin oo u midaysan dalka, waxa ninna loogu keenay un aqalka hortiisa, ninna la yidhi meer meer, waa arrimaha naga fajiciyey. Waxaan leenahay dawladdu dib waxa u eegto, ha dareesayso cidyowga ay isdhaafinayso goobaha xidhan een soo marnay. Dawladdu xanibtay, wax isku haystaana ma aragno, wax isku dilaana ma aragno. Waa damac si kala oo annaag weli aanaa fahmin. Ninna aqalka hortiisa, kii doorashada lahaa, ninna aqalka hortiisa sanduuqa lagu keenayo, ninna dee mid bari uu ka keenaya mid ka keena xaggan u naanaabayo. Waa qisooyin aan la qaadan karin, cid kalena ma qaadan karteen. Hawsha caynka u dhigan Soomaalilanta kale, haddii ay wax nagala wadaagayaan ay wax nagala qabaan, waan ku fuul qabowsan lahaynba. Waa cid, waa qabiil, samaroon kuma jiro, isaa kuma jiro, dhulmahanta kuma jiro, ciise kuma jiro. Qabiilka la yidhaha reer cawl weeye xanibaadaasi, sidaa loo xanibay. Ciisaha nalamidihi een magaca yacniga la wadaagno nalama qabo, gooba kama xidhna, inaba kama soo bixi waayayaan. Waa talagalna loogu talagalay. Qabiil kali ma qaateen intaan soo sheegay. Waxaan yacniga nagu dhacay ee na haysta, qabiil kale ma qaateen, ma dulqaateen, nabadgelyo ma ahaateen. Nin calal iyo ciid u gudboon oo la yidhi baarlamaanka halkaa ka soo qayb galo, nin walba waa dadkaagii footayska, ninna sanduuqyada u buriyo aqalka hortiisa ugu keen, ninna naanow wax la qaata ma aha. Meeshani ma aha xuduud, ma aha falantiyeer xuduudooda labadooda u dhexeeya ma aha. Nin dan la xiray, nin dan leh ayaa horta xiray. Meesha laysku dilay Soomaalilandu iyadu wax ka qabataa dee. Meesha laysku dilay dhiig ka dhaco unba wax ka qabataa. Subaxdana waa lagu codeeyaa. Halkan wax ku dhacay ma jiraan oo dhiig oo ka dhacay ma jiro. Wax isku dishay ma jiro. Wax isku haystaa ma jiro. Lixdaa goobood iyo afartaa lagu daray aaminka ku biiray intii ay xilnayd ku biiray. Gaari dushii may ku codayn karaan oo cid ka soo saari karaan? Kuma soo saari karaan. Muddadiina waa la gaabay afar cisaa layidhi. Ninka aqalkiisa ugu horyaala sanduuqya malku
توصبا كريدية يعني قاعدين يجيلين ده عد كلام القرآن أنا بس كلام بعد بحضار ولا إلها سلطان هذا البون القرية أنا سلطان الله بحنا مال كلام الله بحنا ندي وعلى كلام تاجنا هذا يحقق مويد وعد كي يجا ييجي ويدو ويد هذا خايد دسم ويدو وي وحائم خايد وها سن لقد دين ويدو وح كلام لقاك لما تقولي دي جو أنا جاهينا يا ولد تقولي نه أنا فرحة قاعدة ندي دولة سمال لنا ماشي لسكت دلي يعدي دشة يلا ده على تنو بيحقق بطه وآخر ما أنا والبا باري قالوا قصي يا هل كان يحكي عن تلهاي وحن لين هاي حنا شها قف بين آدم أو دم بجلا الله حرة وحرب جري جري بأحد لكن ما أنا أرق تن هرتيد ودن حران أم حابوس لكن بني آدم كهدي ودي دم بجلو ماشو دونا بها جوغة وال حرا وحن لين هاي واقف حناشها ودن كا ان جوغنو لحدا قوبود لحري ودن بي صومالي لين اي قبتوية وحن لين هاي عدة كم مسؤولة قفت الدم بك والله راعدونا إلهي وراعدونا أنا قلنا أنه هاي سنة هاس دابا كلاين هاي وحن لين هاي حالك أنجوغنو بيامالي وحي لحايد ريق باي لحايد وجاوي دقمدو أبود أي كسو سارت بيها وي وي دي حدا وكحن ما يوددكو حراد بالله كأومنتا وكو اللهم صل على محمد غرغارده ودنك كجرى هذه هي وحيابها اي تاكلينت امضو اي قبطه واي كم قنت هاي فبدا او وقتيدي ما رغت اي دوفاندي كسو بركعي دنيا هيسن ودنك كنول دب كقبا دولة دا يو مارك تاي عدة مسؤولين تون اينا وروحين ايا كنول ودنك وحن لانا دولة دا الصومال اللين ارنتاس دب هاو اكتو حدير دول حران ايتهاي حدير دقالة ايتهاي بيها دكتوركا وحيابه بدن او اناهي باجيره اون باهنهي اسغولكا او ان ماركتي مشهركي او ويناي اود ان ويناي عيالكي يا صدخيه وحن لينهي دقالهاس وان باهنهي لكن دم وابن حنبتان بايبا كدغنتهي هلو نوقدان لينا ارينتا ديبا لو ايغو horta aad waxaan uga cabanayna waxa weeyi waa goobaha xiran goobaha xiran baan aad uga cabanayna de sida odagu soo sheegay waxa jira qof dambi gala oo la xiro laakiin ma na arag dul dambi gala oo la xiro de haduu dulku dambi gala ha sheegto dawladdu oo dambigaas uu gala ku xiran yahay ha tiraahdo xariga hadiisana waan arki jirnaa taas oo sanaa la xiray loolan jiray xarigan xal lahayna waa tulayaab lahu labaad oo raacday talabaad noo raacday waxa weeyi diwaan gelintaas oo tahay imika toban ka goobood ee xiran lixdii xinayd iyo afarta hoos taala toban ka goobo laga soo guray dadka ee sanduuq qoro loo dhigay leedi ha ka codeeyaan ee sida soo sheegay odayaashu in ardaygiisa uu yaalo lala xeer dhigana macquul ma aha waa sharci darro ugu dambeyntii odayaashu waxay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ugu baaqeen in loo kordhiyo maalmaha ay socoto isdiiwaangelinta waxay sheegeen in aanay ku filnayn dadkooda inay isku diiwaangeliyaan 4 cisho oo kaliya waxaanay yidhaahdeen waxaan aad ugu adkaynayna jamhuuriyadda Soomaaliland aabiyaasheeda iyo mas'uuliyadeeda in ay muddada noo kordhiso muddada 4 cisho ah ay socoto diiwaangelintu inay anaka noogu darto sababta ay noogu dareysana ay tahay de goobaha laga soo daad guranay dadka ee dadku ka xiran yihiin muddada horta loo kordhiyaan leen anagu muddada duwan gelinta hanu loo kordhiyaan leenahay sanduuqada hanu loo kordhiyaan leenahay loo soo biiri hal sanduuq baa la leeyahay kayugiba uu ka baxsanaya
محاولة محاولة قوسي دخلها ساعات إذا بخلع عصبي